haddii aad 100 qof weydiiso waxay u arkaan farxadda dhabta ah waxaad heli doontaa 100 jawaabood oo kala duwan. dadka qaar waxay ku sheegi doonaan in farxadda dhabta ay tahay inay taajiriin iyo caan noqdaan, halka qaar kalena ay ku sheegi doonaan in farxaddu aanay wax shaqo ah ku lahayn lacag iyo caanimo toona, halka koox saddexaad ay ku sheegi doonto in farxaddu tahay inaad hesho lamaano fiican oo aad nolosha la qaybsato. sida aad arkayso qof kastaaba wuxuu leeyahay baahiyo kala duwan, taasina waxay sababaysaa in waxyaabaha farxad kaliya ay kala duwanaadaan. muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa 6 qodob oo si weyn kaaga caawinaya inaad maalin walba noqoto qof faraxsan. haddii aad rabto inaad maalin walba faraxsanaato, samee waxyaabahan soo socda. 1. hel waxyaabaha ku farxad geliya. waa maxay waxyaabaha aad inta ugu badan jeceshahay inaad qabataa? goormaysa ahayd markii kuugu dambeysay ee aad dareentay farxad badan? inaad su'aalahan jawaab u hesha waxay kaa caawin doontaa inaad hesho furayaasha farxaddaada. 2. ogow waxyaabaha dib ku haya, isbeddelna ku samee. ogow waxyaabaha dib kaaga haya inaad hesho furayaasha farxaddaada. ma waxaa ku mashquuliya shaqada? miyaad caajis badan tahay? ma waxaanad muhiimad siinayn sidii aad u gaari lahayd waxyaabaha ku farxad geliya? kadib markaad ogaato waxyaabaha dib ku haya, isku day inaad isbeddel ku samayso noloshaada si aad u hubsato inaad dadaal fiican u samaynayso sida aad ugu dhawaan lahayd waxyaabaha ku farxad geliya. 3. hoos u dhig qabashada waxyaabaha aad neceb tahay. waxaa laga yaabaa inaanay suurtagal ahayn inaynu ka fogaano dhammaan waxyaabaha aynaan jeclayn, balse ka warran waxyaabaha aynu dhab ahaan u necebnahay. ma waxaad leedahay xidhiidh xun oo kugu sababayo murugo badan? ma waxaad u dulqaadan kari laadahay culayska iyo stresska badan ee shaqadaada? weligaa farxi maysid ka hor intaanad hoos iskaga dhigin waxyaabaha aad neceb tahay ee aad mar kasta qabato. 4. ka fogow meelaha ay waxyaabaha negatifka ahi kaa soo galaan. waxyaabaha negatifka ahi waxay maskaxdaada ka dhigi karaan mid aan faraxsanayn. meelaha ay waxyaabaha negatifka ahi kaa soo geli karaan waxaa ka mid ah dhageysiga iyo daawashada wararka, mareegaha bulshada sida Facebooka, dadka negatifka ah iyo dhacdooyinka walaaca badan. isku day inaad ka fogaato meelahan ay kaa soo galaan waxyaabaha negatifka ahi, waxaanad ku noolaan doontaa nolol farxad leh. 5. ka shaqee sidii aad u gaari lahayd hadafyadaada waaweyn. hadafyadaada waaweyn oo aad maalin walba si joogto ah uga shaqeyso sidii aad u gaari lahayd waxay si weyn kaaga caawinayaan inaad farxad badan hesho. 6. ka fogow stresska iyo walaaca badan. haddii habnololeedkaagu uu kugu kordhinayo walaac iyo stress badan, waa inaad isbeddel ku samaysaa habnololeedkaaga. stresska, warwarka iyo walaaca badani waxay wiiqayaan hoosna u dhigayaan farxaddaada. u dagaalan farxaddaada. si aad u noqoto qof faraxsan waa inaad u dagaalantaa farxadda, inaad horumariso noloshaada, inaad dhibaatooyinkaaga ka takhalusto iyo inaad beddesho waxyaabaha aad noloshaada neceb tahay. dhammaan waa ficilo u baahan go'aan qaadasho iyo shaqo adag. isku day inaad xalliso dhibaatooyinka aad hadda xallin karto. haddii aanad hadda xal u heli karinna, qor oo u deji qorshe adag oo aad wax kaga qabanayso waxyaabaha. markaad ku guulaysatay inaad dhammaan hawlahan dhammaystirto, waxaad sarki doontaa adigoo ah qof aad u faraxsan. dhammaan dareennada xumina way kaa baabi'i doonaan. waxaan rajeynayaa in muuqaalkani ku caawiyey. like saar, taabo subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe. sidoo kale la wadaag asxaabtaada. waa anigu Cabdisaaq Faarax ah. tan iyo kulankeena kan xigay haddii Allah wada leedmo. nabaday.